السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك وحرن جنرال كمركز السود وهذا أدي هذا ومحسنتهين ورر مينيسوتا maxaa idinka qaldan marka la Minnesota 8 qof oo cusub oo Soomaaliya oo dacwad ka duwan tii lacagtii ama cuntadii caruurta ee la qiyaanay haddana dhinaca caafimaadka ayaa lacag laga qiyaamay. waxaan ognahay dawladdu waxay bixisaa Medicaid caafimaad la yiraahdo taasi oo gobolada la siiyo waxaana loogu talagalay dadka xanuunsan oo isbitaalada aan tagi karin oo jirooyinka qaba sida sokorta ama kaliyaha laga dhaqo ama dadka daroogadu intay dilatay dhaqan celin lagu sameynayo in ballamaha isbitaalada la geeyo. marka kambani ayaa la sameystaa qofkaasi marka baabuur ayaad keensanaysaa markaas kadib dadkaas isbitaalada ayaad geynaysaa. haddaba 8 qof oo Soomaali ah oo cusub ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad ah in ay caafimaadkaasi musuqmaasuqeen oo iyaga oo aan dadkii qaadin ay lacagtii iska beelgareysanayeen isla markaana ay qaadanayeen lacag dhan 2.6 milyan ayaa ku maqan dadkaasi Soomaalida hadda dacwadan lagu soo oogay. xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota ninka la yiraahdo Keith Allison ayaa waxa maalnimadii Jimcihii dacwadan uu ka xareeyay maxkamadda ku taala degmada la yiraahdo Rice County ee gobolka Minnesota. 8 qof oo Soomaalida ah dhammaantoodba isku dambi ayay ku eedeysan yihiin. marka waxaad u malaysaa inay is ogaayeen oo midkoodna midka kale uusan ka qaban dambigaasi ay gacmaha ay kula jireen. xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Allison ayaa dacwadan ku dhawaaqay maalnimadii Jimcaha ee hadda la soo dhaafay waxaana uu ka xareeyay maxkamadda degmada Rice County iyadoo ay ku lug leedahay lacagtaasi caafimaadka ee lagu caawinayay dadka xanuunsan oo Medicaid programka ayaa la yiraahdo dawladda ayaa bixiso gobolada Mareykanka ayaa la kala siiyaa. marka waxaa qayb ka ayaa la leeyahay dadkan eedeysanayaasha waxay xadeen identity-ga dadkaasi. horta identity waa maxay? waa aqoonsiga qofka marka maxaa kamid ah magaciisa, dhalashadiisa, social security-kiisa iyo sidoo kalena address-kiisa. haddii ka waran qof intaad ka xaddo aad adigu wax ku isticmaasho waxay tahay qofkaasi aqoonsigiisa ayaad xaday. waana mid kamid ah dambiyada ugu waaweyn ee wadankan Mareykanka laga galo identity theft waxa la yiraahdo. marka waxa uu xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota uu sheegay in boqolaal aqoonsi oo dadkaasi ay lahaayeen ay xadeen dadkan. inta badanna waxay dadka aqoonsigooda la xaday ay ku nool yihiin Faribault area ayay ku nool yihiin waxaana ay ku beelgareysan jireen Medicaid programka in dadkaasi eedeysan dadkaasi dhibanayaasha ah ay u qabteen waxyaabahaasi oo dadkaasi ay qaadeen isbitaaladii ay geeyeen iyagoo aan waxba u qabanin. waxaana kamid ah waxyaabaha ay ku antacoonayeen inay dadkaasi u qabteen waxyaabaha kamidka waxaa kamid ah in ay u sameeyeen transportation dadkaasi inay qaadeen in turjubaannimo ay u sameeyeen in goobihii caafimaadka ay geeyeen ee kala duwanaa waxaana la soo ogaaday inaysan intaasi dadkaasi aysan u qaban. marka dadkan dhibanayaasha ah ee aqoonsiyadooda la xaday waxaa lagu sameynayay in labada magaalo ee mataanaha waa St. Paul iyo Minnesota ilaa iyo 50 mile ilaa iyo 60 mile oo u dhiganta 80 kilomitir ilaa iyo 96 kilomitir inta u dhaxaysa ayay ka dhax shaqeyn karaan. marka haddii aad ka baxdo lacag ma helaysid waa inaad 60 ilaa iyo 50 mile inta u dhaxaysa aad ka shaqeyso. inta badanna dadka dhibanayaasha ah ee aqoonsigooda la xaday waxa ay aagooda uu yahay Faribault based homes guryahooda waxay ku yaalaan Faribault ayay ka agdhow yihiin. waxaana sidoo kale dadkan eedeysanayaasha ay arrintan u ogolaanaysay in darawalada lacagtaasi loo soo celiyo ama lacag lagu siiyo haddii aysan ka bixin ilaa iyo 60 mile oo ay kaarka Medicare uu cover gareynayo. sidoo kalena waxa ay sameynayeen dadkan eedeysanayaasha ah in ay dad group ahaanan u qaadna ay dhahayeen iyagoo dadka shakhsi u qaaday si ay lacag fara badan u helaan. arrintaasina waa arrin sharci darro ah. marka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Minnesota ay xaq u leeyihiin in ay helaan adeeg ku filan iyadoo sidoo kalena uu sheegay in tixgelin iyo sharaftoodaba ay xaq u leeyihiin inay helaan isla markaana aan la khiyaamin. waxa uu sidoo kale sheegay in dadka reer Minnesota lacagtooda canshuurta ay bixiyaan loo baahan yahay wadada sharciga ama qaab sharci ah in ay ku baxdo. waxaana uu sheegay in dadkan eedeysanayaasha ee 8 qof xuquuqda dadkii adeega loo qabanayay iyo dadkii canshuurta bixinayay labadaba ay ku xadgudbeen. marka bal ka waran kambani ayaa lagu ogolaaday wadankan Mareykanka inaad furto adigoo si sharciya ku shaqeysan karo oo lacag sharciya heli kara ayaad waxa dooratay dhinaca khiyaanada inaad lacag ku raadiso. arrintaasina sidoo kale waa qalad.
haddaba 8 qof ee lasoo eedeeyay magacyadooda ayaa la shaaciyey, waxaana ay kala yihiin Nasro Aadan Taqal waxay ku eedeysan tahay hal dambi oo racketeering ah iyo sidoo kale 6 dambi oo ah identity theft, inay aqoonsigii dadkaasi ay xaday, iyo sidoo kalena 10 counts 10 dambi oo ah aiding and abetting felony theft. Aiding and abetting waxaa la yiraahdaa in qof dambi ku jira intaad aragtay aadan ka qaban laakiinba adigu aad la gashay oo dambigii aad dhinacaada uga jirto. George Floyd dilkiisii, askarigii Derek Chauvin asaga dil ayaa lagu eedeeyay, laakiin askartii la joogtay waxaa lagu eedeeyay aiding and abetting, inaysan ka qaban oo ay ku garabsiiyeen ninkaasi inuu ninkaasi dilo. marka waxay tahay adigoo dambi ku jira ayaan ku imid, intii aan ka qaban lahaa kaama qaban haye oo kula galaya narta galaysa Soomaan anoo kula galaya nabad. marka maahan sidaasi. so xadiidkii mahayn man ra'a minkum munkaran falyuqayyir biyadihi bilisanihi oo biqalbihi mahayn. haddii marka intiiba aadan samaynin oo qofkii dambigiina aadna faraha ka qaadin oo adiga aad la gashay, waxay tahay marka inaad ku caawiso oo dambiga aad ka qayb qaadato. waxaa sidoo kale magaca labaad uu yahay Firdowsi Cali Ibraahin, ayadana racketeering iyo identity theft ayaa lagu haystaa. aiding inta badan dambiyada dadkan lagu haysto waa isleeyihiin. xitaa waxaa laga yaabaa dadkan qowsiyada qof qaarkood inay dambigooda qirtaan oo ay kuwa kale ku marqaati furaan, amaba lasoo helaba codad iyagoo isla hadlaya, maadaama horta marka dadkan baaritaan ay kugu sameynayaan wadankan, dambiga marka lagu arko hore lagaama soo qabanayo, waa lagu sugayaa ilaa iyo dambiga uu meesha u dambeyso madax inuu ku qariyo ay u sugan tahay, markaas ayaa lagu soo qabanaya. waxaa laga yaabaa in lasoo helo codad ah iyagoo isdhahaya warhaye maanta ma aanan qaadin duqdii hebla ahayd ama odagii hebel ahaa ee xanuunsanaa, laakiin lacagtiina waa iska qortay oo waa dirsaday. codad saas xitaa in lasoo helo maxkamadda la keeno ayaa laga yaabaa. marka sida aragtaan dambiyadan dhammaantoodba waa isleeyihiin. waxaa sidoo kale ku xigo Bashiir Aadan Ibraahin, racketeering, identity theft, aiding and abetting ayaa lagu haystaa felony theft. waxaa kamid ah Warfaa Cusmaan Maxamuud oo isagana sidoo kale ah. waxaa kamid ah Cumar Cabdi Axmed oo isagana identity theft iyo racketeering lagu haysto, aiding and abetting felony theft. waxaa kamid ah Amal Maxamuud Budul oo iyadana sidoo kale waxaa kamid ah Khaliif Cabdi Madoobe. waxaa sidoo kale kamid ah Bishaaro Salaad Cabdiraxmaan. marka waa 8daasi qof oo dambigoodu inta badan uu isku mid yahay. marka wareer Minnesota waxaan ogeyn lacagtii Feeding Our Future oo 250 milyan ee 90% dadka la soo eedeeyay Soomaali ay ahayn. hadda arintan Medicaid-ka 8 qof dhammaantood waa Soomaali. marka arintaas waa la kala shakiimay imaanaysa, marka Soomaalida farbaa ku godan. community badan oo wadankan usoo haajiray ayaa jira oo kala duwan. weli ma arkin community hal dambi oo dhammaantood ku wada heshiiyey oo qaladkaasi wada galay. hadda Feeding Our Future waa arkayn, hadda arintan waan aragnaa. marka arintaasi sumcadda dadka Soomaalida ayay dhibaato usoo jiidaysaa. marka dad fara badan oo Soomaaliya waxaan arkayay commentiyo soo qoro dhahayo Soomaalida ayaa ceebeynaysaa. horta wadankan waxay tahay ama guud ahaanba caalamkaba qof kasta waa dambi la'aan ilaa iyo dambi lagu helo. marka dadkan hadda waa eedeysanayaal, weli dambiilayaal ma ahan. waxaan ognahay hadda toddobaadkii saddexaad maxkamadii 7 qof oo Soomaali ah inay Minnesota uga socdo. waa tii lasoo bandhigay qoraallo ay isleeyihiin war hebel aniga adiga waxaan nahay milyaneerada soo socdo, cuntadan ayaanan ka taajireynaa. marka weli waa is socotaa. marka dadkaas weli waa dambi la'aan, laakiin arintan waxay tahay arin la yaab leh. dadku marka waxaa la leeyahay maxaa loo sheegayaa ma la qariyo. arintaas waxaan ognahay qofku hadduu dambi galo ma ahan in la qariyo. madaxweyne wadanka Mareykanka soo maray oo 4 sano aqalka cad fadhiyay ayaa maanta maalintii 12aad toddobaadkiisii 4aad maxkamad ku taala New York dhex fadhiya. Trump maanta dacwadiisa waxa ay gashay toddobaadkii 4aad, waa maalintii 12aad ee Trump maxkamadda uu tagayo. maanta waxa maxkamadda lasoo hor istaajiyay marqaati ahaan Jeff McConney oo Trump madax ka ahaa ururkiisa organizationkiisa. waxa uu sheegay Trump intii aqalka cad uu joogay inuu saxeexay 9 jeeg oo lacag hash money ah, lacagtaasi oo dad isaga eedeynaya uu ku aamusinayay. waxaana ay lacagtaasi isku gaaraysa 315,000 iyadoo uu sheegay in Trump isaga bangigiisa qaaska accountigiisa lacagtaasi laga bixiyo uu saxiixay. Michael Cohen ayuuna u dhiibay. waxa uu sheegay in Michael Cohen sanadkii 2017 105,000 uu dhiibay, isla markaana markale 315,000 guud ahaan lacagtaasi isku gaaraysa 420,000. Trump maanta markale garsooraha maxkamadda Juan Merchan waa uu ganaaxay markale $1,000 ayuu ku ganaaxay kadib markii uu amarkii gag orderka uu jabiyay. waxaana sidoo kale aan ognahay talaadii la soo dhaafay 9,000 in la ganaaxay. marka hadda lacagta la ganaaxay Trump waxay gaaraysaa ilaa iyo 12,000 oo ilaa iyo $10,000 marka la isku daro. amarkii maxaana garsooruhu ugu hanjabay in uu xiri doono haddii markale amarkaasi lagu soo rogay uu ku xadgudbo. marka halka madaxweyne wadanka soo maray oo 4 sano maamulayay la maxkamadeynayo adiga oo muwaadin Mareykan marka oo aan xil dawladda ka haynin ma ahan inaan lagu maxkamadeynin. sidoo kale waxaa jirta in hadda jimcihii la soo dhaafay markii 8 qof oo Soomaalida dacwadda lagu soo oogayay
waxaa dacwad lagu soo ogay xildhibaan muddo ku jiray Koongareeska Mareykanka oo dimuqraadi ah magaciisa waxaa la yiraahdaa Henry Cuellar asal ahaan Mexico ayuu ka soo jeedaa waxaa xildhibaankan lagu eedeynaya isaga xaaskiisa Imelda ayaa la yiraahdaa in ay xiriir la lahaayeen bangi ku yaala Mexico iyo waliba shirkad gaaska ka ganacsata oo ku taala wadanka Azerbaijan waxa la leeyahay hadda maxkamadda ayaa la soo taagay jimcihii 100 kun oo damaanad ayaa isaga xaaskiisa lagu soo daayay marka intii u dhaxaysay sanadkii 2014 ilaa iyo sanadkii 2021 ayaa waxa la leeyahay lacag 600 oo kun oo laaluusha ayaa waxa uu ka qaatay dad wadamo ajnabi ah si uu howl ugu fuliyo arintaas waxa la leeyahay qof u dhaxeeyay ayaa jiray isaga iyo kambaniyadaasi sidaas darteed hadda damaanad ayaa lagu soo daayay marka halka xildhibaan oo hadda ku jira Koongareeska waxa jira sidoo kale senator la yiraahdo Robert Menendez oo isagana September sanadkii hore sidaas oo ganacsata wadanka Masar inuu laaluush ka qaatay sida baabuur dahab iyo lacag oo isagana dacwadiisa isaga xaaskiisa ay hadda wali socoto oo waliba mid kamid ah ganacsatadii la eedeysnaa uu dambigiisii qartay marka halka senator hadda ku jira Koongareeska xildhibaan ku jira aqalka wakiilada madaxweyne wadanka soo maray in hadda dacwada lagu soo ogay qaarkood maxkamadahooda ay socdaan adigana aad leedahay maxaa Soomaalida loo ceebeynaya maxaa Soomaalida kaliya loo bartilmaameedsanay qofku hadii uu dambi galo isaga ayaa isceebeeyay macnaheedu waxay tahay qofkaasi isagoo si sharciya ku shaqaysan karo qofku waxaan ognahay wadankan hadii la xiro in ay adag tahay inuu mar dambe shaqo helo sumcadiisii mustaqbalkiisii wixii soo dhan isaga ayaa ku ciyaaray dadkan hadda baasaboorada ayaa laga qaadanaya wadanka kama safri karaan dacwadooda ilaa ay ka dhamaanayso hadii dambi lagu helo shaqo dambe ay uga dhamaato because systemka ay ku jirto hadda shaqada waxa lagu leeyahay war qofkan xatooy ayaa lagu eedeeyay dambi weyn felony ayuu galaba sida darteed waxay noqonaysaa inaad shaqo la'aan noqoto mustaqbalkaadii marka adiga ayaa ku ciyaaray wadanka Mareykanka waa wadanka ugu fiican hadda caalamka laga shaqaysan karo adigoo joogo oo fursad u haysta inaad lacag xalaal ah shaqaysato hadii aad qaab xaraan ku raadiso adiga ayaa meeshaas isdhigay marka ma ahan in Soomaali la ceebeynaya laakiin Soomaalidu iyaga ayaa isceebeynaya haddana Minnesota oo gobolka ugu badan ay degan yihiin ayaa haddana mar kale fadeexad kale oo Soomaali oo kaliya ay ku wada jiraan haddana dacwadan lagu soo ogeysto qof oo Soomaaliya marka aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono nabadgelyo